السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجاعي جواسور حسن أبيب وح أن كسلام يا سلام تسلام كالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاوة وحدوني يا إنا الحسوسية أمي نجسين الكشرنا بشي بركيسنات رمضان نروح حسن الصدقة بشارية مركا أنا وحدوني أنا قف الله مجاع حسبك وضني إنا بلوني ما أنت بشني تمنتهي برنامج كي سند لها ها لا أفر وضني برنامج كاس أوكا بلامي مقالمة لحدال كسومال لان هرقيس حرم بدها حسبك وضني لما المسؤولين تولا قربتشوك يوق محايا هدالك وضا نكون ألبا مدح دا حسبك تاقرياش لما انتي ود محسن تهين دادك يسكوح القامي إنا دادكينا دادكينا تلعسن ايان وحبا حيسن اينو صدقة دقارسينو سيريقونا اي وحو محايا هداي دي اي الرمضان تقول inola qaatan ama in xay heeday de ayba wax ku helaan marka in waasada qasab jaariya in meel kasto joogtaan in dhamaantiin waxaan idinku casaneynaa inaad nagala soo qayb gashaan in ama xisbiga wadani hada ama dawladda hada ama xisbiga kale macaaridka dadka ganacsatada ah qof kasta oo doonaya inuu barnaamij ka soo qayb qaato wuu furantay laakiin anagu waxaan bilownay un inaanu intaan gaari karayno aanu wax gaarsiino marka idinkana way idin furan tahay soo dhawaada gacmo furan dhinaciina ka wada anagu dhinaciina ka wadanaa dhamaantii waxaan idinku codsanaynaa dhamaan qurbi joogta inta maqasheena waa maqasheen inta kalena si degdeg ah ula soo gaadhaan caawimadada dadkeena jilicsan ee u baahan bishan waa bisha Ramadaan wadogtihiin dee bishan wax weyn bisha Ilaahay dadka u dambi dhaafo inagana lagu eegayo dadkeena jilicsan marka waa mahadsantihiin waxaan jecelaystay inaan ka qayb qaato barnaamijka iyo ururintiisa iyo dadka si loo gaarsiin lahaa marka waxaan kala soo hadlayaa Canada Toronto dhamaan adduunka dacaladaysana way ka yimaadeen intii soo gaadhana way soo gaadhay intiina kalena aad baan idin salaamayaa dhamaantiin Leyla iyo dhamaan hablaha kale ee wada barnaamijka Hargeysa ka wada iyo gudoomiyaha iyo cid kastaba anigoon kala qaaday buu waan salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dadkeenni waxa lala gaadho halays ogaado halays ku naxariisto wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu caafimaad saana. One time, yeah. Bye.